بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الكسو دواد ورك الصومالي كيبل لو حلي غني دين كاجي مانا يا استوديو هم قالوا ده نيروبي أنا جو عبد الله أحمد علي أنا ودي أراقب ده بدأ ورك حلي غنا أتكو داون دون تانو كو دو قدر كرنا وحاء كم ده وافدو قامين يرو إزلا زراعة الصومالية يا وحاي بوق إن شاء الله بمالنا يكون تجن دلك السعودي عربية gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen manhajka wacyigelinta codbixiyasha doorashooyinka dalka Soomaaliland ayaa waxay faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha ka soo gaaray dagaaladii xalay ka dhacay deegaanka Tukaraqo u dhaxay Puntland iyo Soomaaliland wararka dibadda ee daawadayaal aad ku daawan doontaan warka diiba ka raali noqdona waxa kamida waxa arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa dawladda Saudiiga waxa ugu baaqay in baaritaano rasmi ah ay ku sameeyso wariyaha lalla ayay qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka diiba ka raali noqdo u diyaar garowba goordhow balse ku soo dhawaada qadarro adeega bulshada wafdi uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqasho laba maalin ah waxay ugu ambabaxeen dalka Saudi Arabia sida uu ku soo warramayay wariyaha magaalada Muqdisho ee nooga soo warrama Cadiftax Macalin Nuur wafdi uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta u ambaxay dalka Saudi Arabia kadib casuumaad uu ka helay boqorka dalka si Salmaan bin Cabdul Aziz Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo dalka Saudiiga uga bilaabaneysa booqasho rasmi ah oo laba maalin qaadanaysa ayaa safarkiisa waxa ku heliya wasiirada warfaafinta arimaha dibadda ganacsiga iyo xilibana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ambassador Daahir Maxamuud Galle oo kamida wafdiga Ra'iisul Wasaaraha oo saxaafadda kula hadlay garoonka Aden Cade Muqdisho ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Khayre iyo madaxda dalka Saudiiga ay yelanayaan kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya isbeddelka gobolka iyo guud ahaan caalamka waxaan jeclahay saakin aad la wadaago wafdi dawladda Soomaaliya ka socda oo horkacayo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa waxay ku sii jeedaan dalka Boqortooyada Saudi Arabia halkaas oo ay kala shiri doonaan dawladda Saudiiga safarka Ra'iisul Wasaaraha waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dawladda Saudiya dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay ugu horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah ee taariikhiga ah ee muhiimka ah ee istiraatiijiga ah iyo isbeddelada gobolka iyo dawladda inteeda kaleba ka socdo isbeddeladaasi oo khuseeya dalka Soomaaliya iyo dawladda Saudi Arabia waa shir labada qaybood ay kaga tashan doonaan waxa kala gudboon labada dal waana muddo kooban ayuu ra'iisul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas hadii Ilaahay ilaahdo natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarkaba soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo adeegiisa asaga lagu maqan yahay iyo hooliis maalmarinta danihiisa si kastaba booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagay dalka Saudiiga ayaa ku soo beegmaysa xilli la sheegay inuusan aad u wanaagsanayn xiriirka Soomaaliya iyo Saudiiga tan iyo wixii ka dambeeyay markii dawladda Soomaaliya ay qaaday go'aan dhexdhexaadnimo khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka lama oga waxa arrintaas ay ka bedeli doonto safarkan uu maanta ku aaday dalkaasi Saudiiga ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Cabdi Fitaax Macal Nuur Soomaali Cable Muqdisho Soomaaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay khasaarihii ka soo gaaray dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Tukaraq oo u dhaxay Soomaaliland iyo Puntland sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Faisal Fifa Maxamed Muuse Cabeey soo sirku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland oo qayb ka mid ah orfidiyanka kula hadlay halkan waa xarunta wasaaradda warfaafinta ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay faahfaahin dheeri ah ka bixiyay dagaal uu tilmaamay in xalay cabaar 9kii fiidimo uu ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool kaasi oo u dhaxay ciidamada ka tirsan Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland waxaana wasiirku tilmaamay in dagaalkaasi oo ah gaadmo ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen kuwa Soomaaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool maanta halkan waxaan isugu ku yeernay in yaro information aan idin siino oo ah dhacdo xalayto 9kii habeenimo ka dhacday fariisinka hore ee safka hore ciidamada Soomaaliland ay degan yihiin 9 km ka hor in ay 9kii habeenimo markay ahayd iyadoo waqti roobowa ay iska tahay ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa ciidankaas oo weeraray milishiyaadkii maamulka garowe ayay ahaayeen hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd
hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hubab kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen. dagaalkaas markii uu dhacay markiiba jawaabteedii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey. wasiirku waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacay isaguna u geeriyooday. wax kale oo khasaara ah oo ka soo gaadhay Soomaaliladna aanay jirin. iyaga se dhaawacyo iyo dhimasho labadooda ma xaqiijin karnay, laakiin waxa waa ay jiraan. intaa kabacdi waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayeen milishiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka Garoowe. ugu dambeyntiina Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland, waxa uu fariin degnayna u diray maamulka Puntland, isagoona dhanka kale tilmaamay in ka xukuumadahan ay dhankooda ka go'antay xilligan wixii ka dambeeya inay ka baxaan istifaacid, isla markaana dhankooda ay qaadaan tallaabooyin hor leh oo ay ku sugayaan ammaanka guud ahaanba gobollada Soomaaliland. hase aan halkaa uga digaynaa in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go'aankii EU-da iyo IGAD ee iskaga dab qaadayay xamar iyo Garoowe iyo Hargeysa. go'aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. afartaa qodob oo ka ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacayaasha iyo wixii la mid ah, inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay, iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sidaa yihiin. laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma ayna qaadan waxay ka fuliseen ma jiro. halkaa waxaanu leenahay annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, intii aanu dulqaadanaynayna waa ka dulqaadanay. dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeedu waxay baan qaadanay. warkaas ayaanu idinku yeednay, sidaanu tafaasiishii aanu idinku sheegnay, wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii ilaahay naftanu tahay. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa. shirka wadatashiga dastuurka ku meelgaarka ah ee Soomaaliya oo socon doona muddo 3 xisha ah waxaa ka qaybgalaya gudiyada dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudiyada arrimaha dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo gudiga madaxa banaan ee dib u eegista dastuurka dalka. shirkan oo ah kii labaad oo gudiyadan ay yeelanayaan ayaa muddada uu socdo waxaa lagu gorfayn doonaa 5 cutub oo ka mid ah dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka, waxaana dib loogu celin doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada dalka. gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee dastuurka dalka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland, iyo gudoomiyaha gudiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Xawaale Qaybdiid ayaa si wada jir uga faalooday shirkan iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwii hore. arrintaas in loo fahmo inay tahay mas-uuliyad wadareed ka wada qaybgalkeedu. dastuurkani in badan buu u soo jiray uu dibadaha meereysanayay oo gacan ajnabi uu u ahaa magan. marka hadda muddadan labadan guddi ay wada shaqaynayeen waxaanu ku dagaalannay in wax Soomaaliyeed laga dhigo, gacanta Soomaaliyeed la soo geliyo, lahaanshihiisa dhabta ah ay Soomaalidu yeelato, iyo lahaanshaha sida ay Soomaalidu ku yeelanaysaa in ay tahay in ay maal iyo maskaxba cidda gelinaysaa ay Soomaalidu noqoto. haddii alla idmo waa gaarsiinaynaa madaxda maamul goboleedyada in ay ka qayb qaataan oo ay resourceska loo baahan yahay gudigu inay ku shaqeeyaan wax ka bixiyaan. haddii alla idmo waxaan wax ummadda u bixiyo weeye wax federaalkani uu leeyahay ma aha mas-uuliyad baa ka saaran istaraatiijiyada ka mid ah dowladda federaalka. maanta waxa weeye daafurka 5 cutub oo ka mid ah 15 cutub ee dastuurka ku meelgaarka 5 ugu horreysay kadib markii lagu soo sameeyey dib u eegid iyo dib u hagaajin. muxuu ahaa laga soo galay heshiisyo siyaasadeed oo ah wadaxaajood siyaasadeed laga soo galay. kani waxa weeye la tashi kooban, laakiin la tashiga runta ahaa
وحايدن كسوغية حرمي دولة قولة ديضا كتما دين أي أولان غونا إسان هل كاسا لغونا نوها لغونا حاجونية قدوميها بارلمان كبنتلان أحمد علي حاشي وفري شركة يقول كتل مامي إن صومالي دو أنا ديح قلين أي كودا حاجونية أن ترحان بحنتا تستور كدالك وحن دريب أني إنو توتي توصني تكالي أحسنا أجنبي يخرج كسامين يو مرقار كوز دالك ميلك بحسن والله قمني لكن سيلا أيو بحنت حقوق عبد النغينا إنو اللي نحي الله لابد يكون دوينو قابل سنانا أي شنتي عتب وغوري سوق بيان سيدا يوصول نداميا نايتهاي إن شنتا عتب برلمان كستي ولو داغو كهادة جوغا برلمان كي سكره دستور الصومال لغا هاي وي فدرال تريبان هاي فدرالنا لقران كرو وحاوي هاي إنه عدان دوتو فدرال كينو قادرني وحينو كويشيني إنه سويب دونو وحينو وضلينا وحسو دواتي نياير نياير كانوا وسو دوينينا دانو بوثلان هاي عبد الرشيد بشير صومالي كيبل قروي gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku soo bandhigeen manhajka wacyigelinta codbixiyasha doorashooyinka dalka sida uu ku soo waramay wariyaha magaalada Muqdisho inooga soo warama Abdulqadir Umar Abdullafiidka munaasabadan ayaa ahayd mid gudiga madaxa banaann ee doorashooyinka qaranka ay ku soo bandhigayeen buuga qab iyo qoraalka ah ee manhajka wacyigelinta codbixiyaha doorashooyinka iyo xog ururinta qaabka ugu fiican ee lagu gudbin karo wacyigelinta bulshada gudoomiyaha gudiga madaxa banaann ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare ayaana warbaahinta u faahfaahisay muhiimadda iyo ujeedka manhajkan wacyigelinta si dadka Soomaaliyeed fursad ay codkooda ku dhiibtaan loo siiyo loona helo dadweyne firfircoon oo xilkasnimo leh si xilkasnimana uga qayb qaata doorashooyinka waa in la helaa manhaj wacyigelin haddii aysan jirin meel aad wax ka raacaysid هذا ما الإبرة وحبا لغا مسامين كرا وإن لغا فكرا وإن لقرا وحا لو باهاني هاي وحا لربادتك إن لبرو سيدي لو برا نوعيذين نقونا عيان حقيا لغا برا يا برا وحا سوطن إن لدياريو هذا كورنا إن سيدا أدينكو بأوغا قيب قادتين وحا لإسوغو وعي إنت أي تهي إن أي دورشادة إن مسؤول كتهي وحس بيدو إيه كمديهين dadweynuhu ay kamid yihiin maamulada iyo madaxdu ay kamid yihiin sidoo kale gudoomiye Xaliima ayaa ka dhawaajisay inay diyaar u yihiin in la isla wada arko hagaahan wacyigelinta codbixiyaha doorashooyinka isla markaasina wax loo wada dhanyahay loo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed wal isu yimid waxaa laga hadlay qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli karo manhajka lagu diyaarin karo maxay yihiin markii arrimahaas la isla meel dhigayna gudigu qubro u soo wacay saddex qof oo Soomaali oo qabara ah waxay noo soo diyaariyeen manhajkii waxay noo soo diyaariyeen hagaahi ee waxaan maanta halkaan u fadhinaa arrimihii la soo diyaariyay in laga munaaqashoodo maanta ii bari aan ka munaaqashatin aad aragtiin markii la idin soo bandhigo wixii ka dhiman aad ku dartiin wixii ka qaldan aad ka reebtiin wax la isku afgartay markii ummado dhan inay soo ee buuga ummado dhan isku afgartay ee meeshaas ka soo baxdo qolada ugu horeysa oo aan ka qayb galineyna inay ka qayb qaataan dood wadaagaas iyo isla tashigaas waxa waa xisbiyada maadaama atiin aasaaska in xubnaha in qodobada aasaaska u ah in la haysto si doorasho ku dhacdo waa in xisbi la helaa xisbiyada atiin maanta halkaana isku nimid waxa la idin soo bandhigaa qubaradii Soomaaliyeed manhajkii ay diyaariyeen iyo hagii ay diyaariyeen in aan nala aragtiin fikradiina aad ku darsateen ka bacdina uu hore u sii socdo bulshada inteeda kale qaybteeda kalena la gaarsiiyo kadibna manhaj aan ka wada midaysanahay inuu noo soo baxo iskooladii laga dhigo dadweynihii loo wacyigeliyo meel kasta la gaarsiiyo aada u mahadsantiin waxaan rajaynayaa labada beri inaad shaqo aad u fiican qaban doontiin si aan horey ugu sii socono oo ay noo suurto gasho inaan waddankeena gaarsiino doorasho hal qof hal cod ah gudiga madaxa banaann ee doorashooyinka qaranka ayaa wada dadaal ay ku doonayaan
إن لوجود بدور الشعود يخفى عبد القادر عمر عبد الله فيتكا مجلد عاصمة داهية مقديشو تلفزيون كصومالي كابل madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inay bilaabatay howlgallo lagu xaqiijinayo amaanka deegaanada maamulkiisa waxaana sidoo kale sheegay in Hirshabeelle laga dhagax dhigi doono ilaa iyo lix mashruuca sida uu ku soo warramay wariyaha magaalada Jowhar inooga soo warama Cabdiaziz Xasan Macallin inta badan waxa dhaqan gali la balan qaatiida uu sheego madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku aadan mashruucyada uu sheego in laga fulinayo Hirshabeelle iyadoo mashruucyadaasi ay noqdaan mid heer gala laakiin aan dhameystirneen iyo mashruuc waqti gaaban lagu balan qaado aan heer galin iyo sidoo kale xaaladda amni darro ee ka jirta deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan isku socodka Muqdisho ilaa Jowhar oo ayagana ka mid ah balan qaatiidii uu sameeyay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare inuu wax ka qaban doono hadoo Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hoosta ka xariiqay in ay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Hirshabeelle dowladda Soomaaliya ayuu tilmaamay inay ka caawineyso howlgallada haatan ka socda qayb ka mid ah gobolka Hiiraan wuxuuna hadalkaani ka sheegay kulan lagu shaacinayay kalaabashada mooshinkii laga gudbiyay waxaan u qaatay inay la mid tahay tii anaguba madaxda Hirshabeelle aan dowladda u gudbinay oo aan la wada warqabtiin oo aan amniga ka qaylinay oo aan dhaqaalaha ka qaylinay oo dib u heshiisinta ka qaylinay oo xaaladda ee aad ogtihiin ee ka dhalatay wax Ilaahay mahadiisa anagu cabashadii iyo dibkii aan markaas qabnay dowladdu waa ka jawaabtay sidaad ka warqabtaan ciidankii ka soo bilowday ee baladweyne jidkiisa ka soo bilowday wuxuu soo marayaa buule burti waa soo dhaafay howlgaladii balcadna waa bilowdeen inay iskaga hortagaan fiidooba qorshuhu yahay dhinaca kale madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in isbuucan gudahiisa laga hirgeli doono deegaanada Hirshabeelle mashruuc iyo ka kooban ilaa iyo leex isbuucan dhaxdiisa la dhagax dhigi doona lix mashruuc oo waaweyn oo hawshoodu soo dhamaatay hadii marka dhibaatooyinka anagu aan sheeganay dawladdu ay bataqaana in ka garaawday oo ay wax ka qabatay oo nolol soo gurmatay waxaan rabaa in aad dib u jaleecdan dawlad goboleedada naga horeeyay oo naga weyn taariikhdooda marka dib u raacdo hal sano meesha aan joogno meesha hadda anagu aan joogno hal sano ayagu markay joogeen xaaladoodu sidee ahayd kuwa dagaal ka socdeen oo maamulka dhexdiisa istagaalamay maraba hadda inaan taariikhdaas madow aan dib ugu noqdo Cabdi Xasiis Xasan Macallin Fuliri Somali Cable TV Jowhar wafdi xildhibaanaha oo ka socda dowladda Djibouti ayaa waxa ay gareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland sida uu ku soo warramay wariyahaaga Faisal Maxamed Aadan FIFA wafdi gambalaran ee ka socda baarlamaanka dalka Djibouti samarkan ay isugu jira mudanayaasha mucaaradka iyo muhaafidka baarlamaanka dalkaasi oo horkacaya safiirka Soomaaliland u fadhiya magaalada caasimadda Djibouti ariga dalka Jamhuuriyadda Djibouti ambassador Cabdi Fadax Saciid Axmed ayaa xil hore oo saaka ka soo degay gegida diyaaraduhu ka hadan kana soo degana Igal International Airport ee magaalada Hargeysa waxna waftiga si diiran halka ugu qaabilay uu na soo dhaweey xubnaha horkacaya wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Aatee Fariid kana mid ahay xilibana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland gaar ahaan gudoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan ugoreyn waxa halka ay soo dhaweeyeen ka jeediyay xilibana Axmed Cabdi Nuur Kijande waa xubinka tirsan baarlamaanka Soomaaliland isla markaana xiligaana gudoomiyaha gudoosaadka arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliland anagoo ka wakiila golaha wakiilada Soomaaliland ariga iyo Cabdi Xasiis Ismaaciil Ducaale waxaan halka ku soo dhaweeyeen wafdi ka socda baarlamaanka Djibouti oo ka kooban laba qof iyo nin saddexaad oo xisbigaasa ee Djibouti ee xisbul xakiin wakiilka ah ayaan halkan ku soo dhaweeyay waxaan oo ka qayb gali doonaa shir biri laga furayo Hargeysa oo shir caalami ah arrimaha maxaan ku rahay Soomaaliland lagu falanqayn doono waftigaas oo ka qayb galiya shirka ayaan maanta halka ku soo dhaweeyay waxaan leenahay walaalayaal oo soo dhawaada gurigiini labaad ayaa timaadeen sidoo kale waxay isaguna halka ka hadlay xiliban Cabdiraxmaan Awaale Yaasiin waa gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Djibouti isla markaana ku abtirsada xisbiga muxaafidka ee dalkaasi xiliban ka kooban laba xiliban oo xisbiga muxaafidka iyo xiliban xisbiga mucaaradka oo markaa insha Allah wayna ku maasiin soo dhawaynta
إن شاء الله وحرجينا أنا كفرنس كونه مني إنه كفرنس قالي قيمة بدن هي وحيد بدن سويدر سنو نقضه سودومين تودون أدب ما هن لقينا وأنا وضد كي يجيل بعض بنجنا نكنا الله سعدنا أدب يا وضد كيس اللي واسقنا ورير كيس واسقنا وأنا ما سنتهين sidoo kale waxay isagu halka ka hadlay ambassador Cabdi Fatax Saciid Ahmed safiirka Soomaaliland u fadhiyay magaalada caasimadda Djibouti runtii aad baan ugu faraxsanahay gudoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ahmed iyo Xiliban Cabdul Aziz runtii soo dhaweynta wasiirka runtii isna qayb weyn runtii kaga jira hawshinta dooran wadna saddexdooda runtii way wadeen waana runtii farxad baan u tahay maanta in saddexda xiliban ay ka yimid jamhuuriyadda Djibouti inuu yimaadaan shirkan muhiimka ah ay ka soo qayb galaan waana runtii ما هو حسب وأنا سعند دونتا حلبانة الصومال لأنه ويمان دون الجبوت هدول هيدا حلبانة الندوة محاها هدول سيدو ما انتهى وشو بالعوان تاي وحنا نشعل المستقبل إن حريرك ونقض ميتشوك تاء هدول هيدا مركا أدبا نوفر حسنا ما انتوا افتقار رنتي أنك وضعنا ميتشوك هدول هيدا وقد ميتنا وحال غير يسو لوين كتشي دي وزيرك وزارة عدالة دي الصومالي لأن عبد القني محمود آتي فريد حلبان أحمد يا حلبان كلا كميدو قدداس حلبان عبد العسيس halkan dhamaanteeda danahay inta reer Soomaaliland waxaan ku soo dhaweeyay xilibaano Djibouti nooga yimid iyo safiirkeena Djibouti Danjire Cabdi Fatax oo ku soo dhaweeyayno shir qabsoomaya Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa caasimadda oo la eegayo 72 sano jamhuuriyadda Soomaaliland jirtay waxyaalaha uu qabsoomay ee Soomaaliland maadaama itiraaf aan raadinayno aan doonno dad yooga adduunka oo dhan aan ka dhaadhicno qadiyadeena marka halkan waxa imid gudoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti oo hoggaaminayo xildhibaan dibadda Cabdiraxmaan iyo laba xildhibaan oo kale oo midna gudida ka mid yahay midna gudida arrimaha bulshada ka mid yahay iyagoo aan ku leenahay ku soo dhawaada dalkiini labaad ee Soomaaliland oo dareema inuu dalkiini yahay xubnaha xildhibaanada ee ka socda dalka Djibouti ayaa waxa sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaan maxamed ismaaciil yuusuf waa gudoomiye ku xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalkaasi isla markaana xubin ka tirsan xisbiga talada haya dalka Djibouti iyo sidoo kale ismaaciil sanalaase saciid gudoomiye ku xigeenka mucaaradka baarlamaanka dalka Djibouti faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga somali cable argeysa magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubada hoose ayaa waxaa dib u howlgelin lagu sameeyay mid ka mid ah hoteelada magaaladaasi sidoo ku soo warramayo wariyaha magaalada Kismaayo ee nooga soo warama maxamed qasim cali waxar hotelkan oo lagu magacaabo hotel harwanaag kana mid ahaa hoteladii hore ee magaalada Kismaayo isla markaasina mudooyinkii dambe ahaa mid aan shaqeynin ayaa ganacsade shukri abdi cali oo kamid ah ganacsatada reer jubaland oo dib u howlgelin ku sameeyay iyadoo hotelka lagu soo kordhiyay waxyaabo badan oo ay baahi weyn u qabeen shacabka reer jubaland sida uu sharaxayo ganacsade shukri abdi cali kulli meesha hadda aan taaganahay waxa weeye waa hoteelkii loo oran jiray Harwanaag oo muddo xidna kulkaan ogaanay baahida jirta ee looga baahan yahay deegaanka ayaa waxaan go'aansanay inaan dib u habeyno oo aan u furo sababta keentayna ay tahay baahida runtii jirta ee muuqata marka hoteelku wuxuu u qaybsan yahay hadda oo lagu talagalay qaybta cunada oo isleeyahay qaybo badan oo hadda Kismaayo laga isticmaali baan insha Allah ku soo ziyadin doona taayada waxa weeye cunada walba waa la haysi laakiin waxaan isleenahay cunno standard ah oo aan isleeyahay waqtigan iyo xaaladda uu dadku way ku qanci doonaan baan insha Allah u sameyn doona taayada intaas aan leeyahay talaabad waxaan iyadana baahida aan leenahay dadku way qaban kamida oo aan iyadana u qaadanay inaan meesha u furo qaybta hoolalka shirarka oo isleeyahay hoolalka qaarkood kun qof baan ugu talagalay inay ku samayn karaan danaha siyaasadeed midka aroos mid walba oo la qabanayo hoolalkooda ugu talagalay kii 100 raba kii 200 raba kii 1000 qof raba intaas way ka kooban tahay waa la helayaa qaybta kale oo iyadana cajiibka ah waxa weeye waxaan ugu talagalay dadka jiim dhameystiran oo wata qalabkii qofku xiran lahaa kabihii iyo qaybtii isboortiga qofku uu iimaanayaa isagoo labisan sanduuq aan ugu talagalay uu dharkiisa ku xareysanaya isla markaas wuxuu qaadanayaa dharka aan u hayno oo loogu talagalay uu qaadanayaa saysiisa loogu talagalay markuu shaqadiisa bogto musqulihii qabiiska oo aan ugu talagalay uu tagayaa uu qabaysanayaa labiskiisii uu qaadanayaa
isagoo aan laga garanayn wax diif ah iyo dhidid midna laga garanayn ayuu qofku barkaa dantiisii iyo shaqadiisii qabanayaa. Qaybtan waxaan isleeyahay waa qayb hoteelada Kismaayo hadda ka hor aynan ku baraarugsanayn, taana waa samaynay. Marka waxaan leeyahay qaybtii chiefka oo qaybtii singleka iyo qaybtii doublka intaba iyadana waan ku talagalay. Munaasabadda daafurka hoteelka oo ay ka soo qayb galeen xubnaha labada gole ee Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ugu horreyn hadal ka qaatay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajira iyo wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Jubbaland Shukri Weyrax Kaariye. Waxaana ay sheegeen waxaan saaka joognaa makhaayadda la yiraahdo Harwanaag oo runtii saaka dib loo furay. Makhaayaddaasoo uu furay nin ganacsada ah oo ragga magaalada ganacsiga waliba makhaayadaha iyo ragga ugu horumarsan oo ugu dheereeya Shukri Cabdicali la yiraahdo ayaa furay. Makhaayaddaasu waxa weeye runtii annaga ka degmo ahaan iyo dowlad hoose ahaan wax kasta oo ganacsiga oo ku soo kordha magaalada waa soo dhoweynaynaa. Waa ku faraxsannahay meel lagu shaaheeyo, lagu nasto, oo shirarka lagu qabto, oo la seexdo, oo hudheel iyo makhaayad baa weeye. Makhaayaddaasu saaka waa furan tahay. Waxaan mar labaad ku faraxsannahay annagoo dhiirigelinta ganacsiga iyo uu horseed ka yahay Shukri Cabdicali in ay tahay maanta meeshii kale ee ugu muhiimsanayd magaalada inuu ka furay makhaayadda la yidhaahdo Harwanaag oo ku soo korortay ganacsiga Jubbaland. Farxad weyn bay run ahaantii noo tahay. Waxaa meel lagu qabsan karaa xafladaha, shirarka, maxaan ku yiraahdaa chief iyo cuntaba ka kooban. Xildhibaan Sheekh Cabdi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Cabdiqaadir Maxamed Faarac ayaa sheegay in hoteelkan uu muhiimad u leeyahay shacabka reer Jubbaland. Maanta waxaa farxad noo ah inii hoteelkii weynaa oo Harwanaag loo yaqaanay oo beryahan waxoogaa yara seexday maanta in dib loo furay oo hoteel iyo cunto uu iskugu jiro maanta dib loo furay. Insha allahu xafladaha iyo muxuu ahaa martiqaadkii iyo shirarka hadda kadib halkan aan ku qaban doonaa hadii alla idmo. Maanta waxaa halkan laga furayaa maqaayad ama hoteel. Waxaan furayaa ganacsadaha weyn ee Shukri Cabdicali ee inta badan ka shaqeeyo ganacsiga horumarkiisa. Waxay idin tusaysaa Jubbaland horumarkay gaaraysa nabadgelyada iyo amniga inay hoteelada iyo maqaayadaha ay sii ballaaranayaan. Maasha allah waxaan leenahay meeshii lagu naso lagu needa ilaah ka dhigo waa meel hoteel ah jiif iyo cunno iyo leh iyo wax walba shoobyada saminaada lagu qabsan karo. Marka cid walba danaynaysa kusoo dhawaadaan leenahay. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo. Xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Sayid Cali Gacmo Dheere oo inooga soo warrama waddanka Turkiga. Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qaabtay caasimada dalka Turkiga ee Ankara, xafladdaas oo lagu dahfurayay xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Xaruntaasi ayaa waxaa hirgelisay hay-adda horumarinta iyo cilmi baarista Bariga Afrika. Xafladdaas ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara. Ugu horreyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha xaruntaasi Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Macad lagu baran doono insha allahu tacaala culumta noocyadoo dhan oo kala duwan, qur-aanka kariimka hadduu yahay, xifdigiisa, tarbiyadda, tacliimta asaasiga ah, waxaa weeyaan luuqadda Turkiga ee thaqaafada inagala dhexaysa walaalaheenna Turkiga. Waanu daraasaynay, waxaan aragnay dadka baahiyaha ay qabaan waddankiina waa ku badan yihiin, mana ay haysan meel ay ilmaha geeyaan oo ilmihii qur-aanka lagu baro oo ilmihii laga towjiihiyo may haysan. Maanta waxaa idinku bishaaraynaynaa markas tacliimi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dhallaan iyo waayeel iyo cid kasta u furan oo aan lagaa xigin oo aad ka faa'iidaysan karto si kastaba iyo wax kastaad u baahan tahay kaa caawinaya ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyay inaanu hirgelinno. Taasaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda horumarinta iyo cilmi baarista Bariga Afrika, Dr. Cali Sheekh Axmed, oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
واجبك أمه الرئي أن نبي محمد لا سودي بي الروح والبلا ربا إنه فلية وحبرشة وحبرشة ده حيكون رئيس الصلاة هي الصوكة هي الزكاة هي حجك ويكون رئيسا محاجر هدان انت على برنين انت اسمنا ما أصحيه هدان انت على برنين صلاة دينه معنا أيالنا يسمى لها ما بقرن الوحل السمعين أيوه سياسة إلهي وحو قدورت النبي مركي إلهي وقرت النبي إلا قده والسوء ذي إلى النبي آدم بسوء صوت النبي نظر النبي محمد عليه الصلاة والسلام لكن ما ننتي بالله باي اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم يعني ويسو دجيه وحام بلنق هذا يا أني يعني إنت إلى شقيسة oo maanta aniga aan meeshan uga hadlaayo oo hay adan bafileysa waxaan ballan qaadeynaa dadkan dalkan aan ku noolahay qawaaniintiisa iyo hawshiisa ina ilaalino waa number 1 inaan inagu iskaalmaysano oo tacliinteena iyo dhaqankeena diinteena aan isku wadno waa laba danta guud inaan ka shaqeyno ee Soomaalida ama ha ahaato Turki gudaheeda ama East Africa ha noqoto waxaa kala halkaasii ka hadlay mas'uul ka tirsan dawladda Turkiga oo soo dhaweeyay furitaanka xarunta cusub Seegili Soomaali ka dhashteen aad baan idin soo dhaweeynaa walaalahay Soomaaliyeed waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay in degmada laga hirgeliyo xarun dhaqanka Soomaaliyeed ah oo ay carruurtu wax ku bartaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaruntani waa meel muhiim u ah carruurta Soomaaliyeed waxaan u sheegnay madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan aad buu ugu farxay aad buuna u soo dhaweeyay salaanna waan idinkaga sidaa wax allaali waxaad nooga baahataana diyaar baan idin la nahay haddaanu nahay Turkiyada waxaanu nahay dad walaalihiina soo dhawaada Soomaaliya aad baan idin soo dhaweynaynaa soo dhawaada mar labaad sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay maama Khatra Hussein oo soo dhaweysay cidii gacan ka geysatay furitaanka xaruntaani baqna u dirtay maamulka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara ma sha Allah aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadkii noo fakaray oo soo sameeyay horta Ilaahay subhaanahu qadirka ah ayaa ka abaal marinaya miisaanka xasanadkan Allah ugu daro runtii baahi weyn oo aan u qabnay weeyaan in la furo center sidana kala ah waan ku taamay muddo adiga yar baan magaalada joogaa laakiin waxaan aad u rabay in center sidana kala ah la furo oo ay macnaha iskugu imaadaan jaaliidda Soomaaliyeed aad u kala baahsanahay nafteena inaan ku haleynin dadka furayo kaliya nafteena iyo maalkeena wax walba inaan u hurno meeshan hadii na looga baahdo caruurtan aan keensano majaalo fiican na laga siiyo siiba dumarka xoogaa waan xaqliyan ragge inay majaal fiican naga siiyaan oo ay si fiican u soo dhaweeyaan anuu waxaan ku faraxsanahay tolo Soomaaliya oo xaafada degan waay marba jirtay wax madaw kaliya aan degana oo saqiir oo kabiir la daawan jiray مؤسسه ديمين امدقان وحان قبا او تركيا مانتا انكره او مغالا مدخدي تركيا لغا اساساي فرصه جميله او دنبينتي ايا وها سو غبا غبيي غراد عبد الرزاق غراد صوفي الله سبحانه وتعالى هيدن بركايو الهي سبحانه وتعالى انا وحان كبرينا من هنا قاده دلالكينا من هنا قاده اول ما هديو انو نقدو muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa Soomaalida si xoog ah ugu soo badatay dalka Turkiga gaar ahaan caasimadda dalka Turkiga waxay u baahi qabeen in laga caawiyo ama loo furo xarun ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka maanta waxa suurtagashay in xarunta Qur'aanka Kariimka ee la hirgeliyo maanta xarag laga jaro Said Ali Hassan Somali Cable TV ee magaalada Ankara qoysas barakacayaal ah oo dhawaan gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dib looga sii barakiciyay goobihii ay deganaayeen waxayna codsadeen oo ay baaq u direen dawladda iyo hay'adaha gargaarka bixiya sida uu ku soo waramay wariyaha magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye waa boqolaal barakacayaal ah oo ku dhaqan duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee halkii ay degnaayeen ee dib loogu soo barakiciyay iyadoo waqtigan dhibaatada ee haysata tan idin muuqata ay tahay oo qurcan hoostiisa ay wada jiifaan kulligood oo isugu jiraan waayeel iyo ciroole ee dad xanuunsan intaba ay ku jiraan ee wali wax gargaar ah maysan helin iska badaay cunadii meel ay ku hoydaan ayay la yihiin dadka qaar kood waxa haysato xaalada caafimaad xaalada bini'aadnimo ayaa halkan ku haysato ee iyagoona inta badan dabcan markaan
لکولان نیقار کرد اینو شگه این وحجر گاره ولی آنوسو گارین دن ولی به هدیه حال هایت هیاده هاری مه بین عدنی مذا کشقیه ی دولت ده ی گودهان اومد اسلام که مرکز لگت تو این جبر سومالیت و کام کدومی که هایت و سیگاره و عویسو این تایجی دو کاری کرتو این داد کن ایا با قدری دولت سومالی ی هیاده بین عدنی مذا گارهان کواری مه قحطی کشقیه این وقتی کن وحی داد کس سومالیت کوعت سنیان حال کی ایسال دیگر لحیان و ایدگی لحیان مدام این قفک بین عدم که ایت های میشه او مهم سن این او کدولی کار بیس است و او کنولی ها اما مال است و او دگین های قفک دیگر آن هیسن عیلمی ته های این قف هم بجیم با اما دنیا آن طبعا وحبا مرکا وولن داد کنی وحی کجرا طبعا سیدا حد این موقتی این وایل آها دوبار که خجب سن و حالات دیس ایت های حالات آلو سهل این سیدا کلا وحی کجرا این داد ام جبر الله شیعه اینه امور تهای این جبر کلا طبعا ایدون لکه جبن و این تو طبعا این قصره اون او کسوع جاری قابتی لگسوع برکی اینه او عجف لگلیه و طبعا کفوق اریمه بین عدنی مذا طبعا این وقتی که وحی لکه نیقار کمیده داد که برکعیاش آها وحی اینو شیعه این سیدا تر آنکس برکع کالک که انت که آنکس آقای وحی اون امتدرب ولار وحی اون کسی احنا مالیش تنوالی رفیقی این دوران وحی عصر کی اون کعب کو بریده مسلک سینا باهن وایدیش حاشا بعد مقبی باهر اسای های سباهن اله یا محله نبک ساجر ها وباهن آن باه این وحی ول بایدی لالای کن هد اصلا تو ساق سقط سدم آه مرك هاد هاي إذا دولد يدوس إسلام كا جودهن محاوب باقسا وحنو باق أنا وابهن نور الهلي كان أنت أنجوبة الكارن كسب بركة عن الدوحة لي صدر مقضى وسؤال مضاني صدر مقضى وسؤال مضانة ليري وأوتشي الدين ماش حارد يد وأوتشي الدين حالا دیده و اوجی دین بیام ماهی سرنا بدر ماهی سرنا وحنا کلایه گریم ماهی سرنا اوجی دین میشن از دحیار و اوجی دین هیه حالا ربنا دین گرم نلیل سوگاران ربنا یا حالا بات دینی هایت جنالی ها کبر کنی قبر شگایتو وید وید هدنگ بلکیت قدم دتیو ها کبوکتانی هتن ماه دنگ نی کار کار هدنگ نی کار کار که هتن این دنگانی کوه هتن وح نبوري سدیم یانه فرقم اسیم بر وای تگر کنگ سد نیه دباد تا گرمی ده کوک آنی شد هبل انتظار گنا دباد انت ممودس و باهن نهای وحی الهی مهدله الهی نیگوری نو اسکون نهای نوان و باهن نهای میشی هکتام نی برگم دای هنگ پرکانی انتی اونو نه هت انتظار گنا نوال الهی وگیال آمی ولال که ول نسیو های ول مایسنو Nanti uno na entah kau ini Muslim walau nasi mewal mahai seno, dapat ilahi ya skusya na uno lang ilahi jadi tu kau harus kufir dia anu walau mahai seno malah. Inki dah antam bariu hain, sah antam bariu hain. Buat beberapa kali buat namil, buat bani, nah nak kiri benti leh skup bariu hain. Kuda macam tu. Ah. Dolar di hai itu iyo datuk Islam ke, mai baku hendras. Wahai dapat ilahi ni, hari singgah ni saya kurtang uno hag. إلهي هبركنا أنت بس كروج والهاشن ملا إلهي لي بريوها إنه وهتجيك ملك أجن ملا قرم ملها رايشن ملا وأرجو هاي تان وأذو دبسن أو دبعتك لقوسه درستي أذو هيو لا ألوسه هرصدي ومساكين كنولد قريو أنسدا تيف عن الله هين وعوش ذاك السميسن مسنا كوي أيه لوجود دبيميت وعقف لججلي دتك سوماليات أيه باق قدرن دتكن این مقطع قرآن حس فریا ماهستان گوپ ایکو هیدن اما مل ای وحکو کرستان اسکه بد دعو حی عنان وحناهی محمد عثمان ضاهیه تجمد کحلا گوبل کبنادر سومالی کیبل تیوی پس ودر نافع و دیبات او کسی گری قریحی زاو بکر دعایسند کی هر عیا وحه ای عطسدن این لعایی اسید او کس صور میو وريها يجا مقالة مقدشة إنه قصة ورما عبد الله أحمد عطاش. مهلا أني سامر خم رين رجع تاي بيرك ما تكسد. بيرك ما تكسد وني هذي. سنة كذب
wuxuu weli la ilmeynayaa geerida walaalkiis oo ahaa rajada kaliya ee qoyskooda, kaas oo raq iyo ruuxba lagu waayay qarxii soo baxay sanadkii hore. Nolosha qoyska aan awal qurux badnayn ayaa si qaraaratay kadib geerida marxuum Maxamed Cali Diriye. Wiilkayga wuxuu dhiganayay jaamacadda Jabkay ee Sabo. Marka adaga waxaan u sanow tabaanina meeshaan ku hayay oo kalmay jiray waa asigu meesha ku hayay oo meeshaas ku caawin jiray aniga hor waayay ilmaha ku hayay. Marka qarxa soo baxay ayuu ku baartay marka masiibadii dhacday breegil soo baxay ayuu meesha baabuurka agtiisa wixii kula dhaceen. Marka saas tartiib saasad meeshii dadku ugu baabay qarxas ayuu galay ilmahaas imid waasha waashan ay ahaayeen kaas meesha soo ku baxay afarta kalena waa kuwaas saddexdaas laga hala iyo halkaas wiil oo yarka ah saas ayuu masiibadaas ay u dhacday. Marxuum Maxamed oo ahaa curadka reerka waxaa ka yaryar afar caruur ah, saddex ka mid ahna waa kuwa dhagahala. Aabaha reerkan oo awl sariiryaal lahaa ayaa isaguna bilay yar kadib geeriyooday kadib dhimashadii wiilkiisa. Nolosha reerka ayaana haatana mid adag eegoo u baahan sanad kadib sabarsiin iyo saacidaad walaalnimo. Iyadoo sidaas markii wiilkii dhintay adoogay waxuu sii galay koma sidii uu ku dhintay soonqaad baad ogeed soo bay ahayd soonqaad ka dhexday nafwaayo noloshooda waagii annaga adoogay uu dhintay culimo uddinka dhalada culimo uddinka xoogaa la siiday waa iska barakay tan waxaan ku gadanay boos musbaska waa noo banaayahay waxaan caawiyay haddaan helo waa u baahanahay arruurtaas aniga waayeel aanahay waad ii jeedin weligay aan lugtayda iyo codkayga wax ugu raadin jiray hel haday taay ina fahantayda haday taaba haddana waa u jeedaa iyaguna wax qabsamaayaan gabadhu buuxad u jeedo hilib ma aha waa bararanta waxa waydii kar iyada xoogaa mar laga dareemo wiilka markuu dhintay bugtiri arurta markay la ashab ugaaliyada waa ay dhacay samaadhu waxay ku dhacday musqusha laga soo dhaqaaday. Maxamed Cali Diriye wuxuu ahaa rabbi ka sokow rajada riyada roobka raasumaalka iyo reeska keliya oo reerkani hami iyo hambay ka lahaayeen inuu wax ka bedelo noloshooda, balse nasiib darro Allaah ayaa ka jeclaaday cod dheer ay isu ku leeyihiin nacaawiya Soomaaliyeey adinkaa cadkeen jaraye. Bal iyo dabad waxaan ka codsanayaa wixii islaana hoojooga iyo hay-adaha haday tahay culimo uddinka haday tahay haddii maaragtay ay dowladda ay tahay wax alla wixii dadka jaariyada oo dabadaha jira haday yihiin wax alla wixii arag anagu gaaray wixii islaana noo qayliya inay maaragtay ay gacanad siiyaan raxmadna ugu eegaanan u baahanahay. Familka u jeeda ninkaas buu baxay booskiisa adeeg list waxbaro waxbarashada ku dadaal hooyo u jeeda maana hooyina caawisaa garab istaagtaa adan lagaa event hooyinta dhaafay jilaan adag askarkeeda. Abdullahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay waruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxa idin akhrinaya aniga Cabdullaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyayaashii kala qayb qaatay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.